قارين إن هندسها مدحوينة حسن شيخ محمود ووضعي أصحاب تي سي سكستو اللوغة هرتقي كار اللوغة هرتقوه بعدما الضلق قطر وقلايو مقالة مقدشة سيدو كالي شغاد المدوبي قدوميها بارلمان كسوماليا الشيخ شريف شاق أحمد يوغونا وحي وضع قلين شر زوم أي وضع قلين الشيخ شريف شاق أحمد وحالا فيلايا جمعاي وحي كدن بيه isagoo xildhibaano ku shirinaya in la arko dalka Soomaaliya gudahi gaar ahaan magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya shaqadan maxamed nuur shaqadan madobena kulan ayaa lala yeeshay daqiiqadii ugu dambeeyay iyadoo laga hadlaayo meel marinta arintan qatarta ah ee uu wato madaxweyne xasan sheekh maxamuud غوريغا بروفيسر محمد شيخ عثمان شواري اسلا عاوة ايادانا وحا تغي مهد صلاة ايا كوح دمو جديد اح مهد صلاة وحو قابل سن يهي فولينتا برنامج كان ان ما اركي سي قصب او كفوليو حلبان نظا اي او هنددو وعبسيق ليو اسلا مركاسنا سياسيين تا لا اسلي يهي ويكسو هرجيدان شقا او كسي قبطو بروفيسر شواري وحا او كمد يهي dadka dastuurka ku meel gaarka federaalka Soomaaliyeed macnaheedu wax ka qoray isla markaana aad uga soo horjeeda in Soomaaliya laba xisbi loo yeelo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenna dalka uu yeesho laga saara meesha kursiga raisul wasaaraha awoodana laga qaado gudoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka oo dhan marka maadaama professor Jawari maanta ورقد او قري باشا عالم كان او كتاك تاك سدي ديدة دي او ديدان يهي يهاليس تدلك او غلايو وحال ربا ان لا افقبتو اسلام مركاسنا لغا دادعيو ان او تاغيرو برنامج كان لبدا حسبي لدونيو ان بارلمان كان لمريو ادان كنو قنو لنكا ايو لندن مدحوينها الجمهورية ده فدرالك الصوماليات مدانا حسن شيخ محمودنا وحا او قيلدان او درسادي حلبان نظا رروغويغا ايو وليبا ما اركيس لطلياشا موسى بيحي عبدي انجريس كسوغان اساقو او ربا ان او اشاقو ان موسى بيحي عبدي مدحوين كحيغينكا جمهوريات دا فدرالك الصوماليات لو مقعابو رروغويغو اما اساقو way ogolaadeen qaarna way diideen doodaasi iyadana ingiriiska ay ka socotaa waa xog sirdoon aan idin la wadaagayno xildhibaanada beesha daarood iyaguna waxay daqiiqada ka hor muqaalkan markaan sameeyayna caawa ay u galeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe iyagoona u sheegay Sheikh Aadan oo is cadee dhinaca adigu aad tahay in waxaan aad ku lug leedahay oo ka raali tahay ama in aad ka soo hurka jeedid labadaasi cadeeyso noo cadeey bay dhahayn hal waji ayaan rabnaa inaan kugu soo hagaagno live kan hadda markaan sameeyneyno shaqada madoobe iyo xildhibaanada daarood way isla joogan sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mooshinkiisii saacadda geeska Afrika markay ahayd 8:30 goorsheegtada Soomaaliya waxa uu marayay 105 wuxuuna ku bilowday 8:40 galabta 105 ayuu marayaa mooshinka la rabo gudoomiye Aadan Madobe in shafka loo galiyo si kursiga looga tuuro aksigana ee mooshinka raisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre isaguna wuxuu marayaa 6:08 ogaalkeena ilaa hadda mooshinna iska soo horjeeda ayaana jira magaalada Muqdisho xawaadle waxay yiraadeen anagu sideenaba Soomaaliya waa ka go'eynaa Itoobiya ayaan toos ugu biireyna mar hadii arinta sidaan ay noqotay habar gidir oo iyaduna u dabaal dagaysa in arintan la meel mariyo ay u arkaan inay dan badan ugu jirto ayaa haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur tabar loo la ayaa caawa iyo maantaba isagoo ku dhaaranaya waxaan
inaanay Soomaaliya u cuntami karin suuragalna aan ahayn in baarlamaanka Soomaaliya waxaan la keeno lana meel mariyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u dhashay Habargidir raga fara ku tiriska ah ee Habargidirta ah diidan ayuu ka mid yahay qorshahan barnaamijka umada Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo Puntland iyaduna Umar Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si xun isu qaban doona halka isku qabanayaan waxa weey Saciid Dani waxa uu soo saxiixay dekedda garaacad markay imaaraadka uu jiray sababtay tahay imaaraadka ayaa wuxuu dalbaday dekedda garaacad in gacanta loo geliyo dekedihii dalka waa loo soo shaqo tagay sida muuqata haddaba Dani maadaama dekeddaasi garaacad oo ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland ay maal gashadeen oo ay dhisteen waxa weeye wuxuu u soo saxiixay imaaraadka wuxuuna soo jeediyay saacadii ugu dambeeyay in dekedda imaaraadka la siiyo loo gacan baneeyo taasoo dad badan ay ka qaylin doonaan arintu ilaa hadda meel xun bay maraysaa Saciid Dani waxa uu ka mid yahay dadka sheerka ugu badan ku leh dekedda garaacad ma jiro qof isaga sheerka uu ku leeyahay u dhigma Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland halkaasna waxay noqon doontaa meesha Saciid Cabdullaahi Dani iyo Cumar Maxamuud oo hadda isla jira oo ay difaacayaan Dani halka ay iska qaniini doonaan oo ay ku kala tagi doonaan bay noqonaysaa xaaladda Puntland iyaduna way sara sabaynaysaa oo ma fadhido meel xun bay maraysaa mar walba dhanka iyo magaalada Baydhabo shirar iska soo horjeeda ayaa ka dhacaya xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ee 77 ah kuwaasoo ka doodaya waxa laga yeeli lahaa arrinkan madaxweynaha dowladda Maryland Abdacsiis Lafta Gareen ayaa isagu ilaa hadda mowqifkiisi aan toos u cadeysanin sida Baydhabo laga soo warinayo xildhibaanadu kala bar ama badi waa ay diidan yihiin in loo codeeyo barnaamijkan kuwii Baydhabo tagay sidoo kale xildhibaanada guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee 2392-ka dastuur wax ka beddelkan intooda badan waa ay diidan yihiin marka xisaabta macnaheed tira ahaan lagu dhufto inta taageersan iyo inta ka soo horka jeeda waxaana saadaashu la tilmaamayaa in dalka Soomaaliya dagaalo ay ka bilaaban doonaan oo waxaan la isku dili doono haddii aan laga joogsanin xildhibaanadu ma ogola intooda badan inkastoo Soomaalidu ay ku barteen xildhibaanadu inay dhuuna qaatayaal yihiin laakiin hadda waxaad moodaa arrinka inuu ka kulul yahay aadna uga duwan yahay bal waxay ku dhamaato iyadana waan arki doonaa Saybiyaano waxaa ka bilowday xaafadaha in qoliyaha Niisa la leeyahay ay dadka u soo dhacaan ciidamada mahadsalaad isla markaana moobeelada ay ka urursadaan dadka ay yiraahdaan moobeelada waan kontrolaynaa waa qof gurigiisa iska jooga loo soo dhacayo oo moobeelkaagaan kontrola la leeyahay moobeelada markay ururiyaan dadka u dhashay beesha Habargidir moobeelada waa loo soo celin laakiin dadka u dhashay dirta dadka u dhashay daaroodka dadka u dhashay digil aw miriflaha iyo dadka u dhashay beelaha danwadaagta la isku yiraado moobeelada looma soo celiyo xitaa abgaalka iyo hawiyaha kale murusadaha iyo xawaadlaha iyo shiiqaasha iyo moobleenka iyo hilibiga iyo wadalaanka wacdaanka kuwaasi waxba looma soo celiyo moobeeladooda marka laga qaado waan baareynaa intoo la yiraahdo looma soo celiyo sidaasi ayaa ka bilaabatay magaalada Muqdisho ogaalkeena haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation mar walba waxaan ku dadaalnaa inta karaankeena uu yahay Ilaahay ina karsiyo inaan idin soo gudbino xaaladaha mar walba meesha ay marayaan siyaasadda dalka midda shacabka midda madaniga caadiga ah waa isla shacab iyo midda maarkayse xarumaha Villa Soomaaliya dalka Soomaaliya caga kuma taagna caawa xaaladiisi meel adag bay maraysaa waxay ku dhamaatana haddii Ilaahayga awood leh uu ka raali noqdo waan isla joognaa haddaynu nahay
بعد ورباهين تساوتن ميديا كوبريشن يشعب وينها شرفتا قيمي يقايالي امر والبا انكو كلانو حوذا اسلامر كان انكو كلا ورقا دانو ورركي اقدن به عبد الغادر نور جامع اساقنا وسيركا قاشان لقا الصوماليا وحالليه هاي وحودوني ان قدون كبارلمانكا ونقضو ستاسي وقارنا وحو الربا ان مركا وقور ريسا حلدبان ونقضو كرسيقا نين اللي يرادو إساق علي سوبك وحلدبان فدرالكا ان كرسيقاسي مر ان وكفريستو ويسكو قونديهين هادي مر كرسيقاسي وكفريستانا ديتانا ودونيو ان ماركيسي قدون بارلمان ونقضو بوسكا ادن مدوبي هادي لطورو وكفريستو كدبنا ويرادو لفتا قرين هالكا كوسو فريسو عبد الغادي نور جامع ايها الله شاقا ان او مروال با معنه او چانچيرو هالك دان تيسي اي كجرت او قرا سيدا دادك يقان اي تلماميان مروال بنا معنه ماشا بريسكيس او كهلايو او لجرو اس بدل ادن او اسو بدل بدايا ارن كاسي وحاسي دير وليبا وحالالي هاي ننكا لفتا قرين هادا تشكيلين ايا او رغي اما ما اركيسي سحر كي دمو جديد كورابيي وإساقا معني لفتا قرية نفس الديسي دام داميي محايا لقوليها الدملو جديدك سحرك يووي كلها رأيان باليري نمان هندية حتى أجوغا مركا قار أي كان صدان فيلا صوماليا كوكيالا مركا ومدى صوماليات بمركا فيرسيد وحيو أكتاي ضد دمانتود لسحري باد مودة مركا أركتيد قابك ونق ميسو سيدة دلك ويحي دلك سيدة لوبوبايو خطرت وكجرو إيو ماركيس السيدة دادكو يود ميهين سيكاستوية أحد طبع عبدالقادر نور جامع وي ايضاين ايان داد فربادان او يقان حالدنا مفردو بل وحي انتاسي كسو كردا سياسة دا قودهان ولا ريال وان ادين سو تبين دونا هدية الله او ودالي وكرر النقضو دردارن كان وحاوي عمل كان الهي درتيسي اقبو محايا لمدكادو وعمل فلايسا درادي ايبو اركيا sahayda nabadso safarku waa u dheer yahay xamuulkan iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan su'aasha marka umada Soomaaliyeed meel walba ay joogan oo ina daawanaya ina dhagoogaya aan weydiinayno waxa way labadan xisbi ee la rabo in la hirgeliyo baarlamaanka Soomaaliya 25 markuu furmo baarlamaanka Soomaaliya ma u codayn doonaan mise weydiidi doonaan waxaan meel marmay noqon doonaan mise way fashilmi doonaan dad weyni mudane maru raayigaaga muxuu yahay adigu bal faalada ama commentiga ku soo qor waxaan ma shaqeyn doonaan mise ma shaqeyn doonaan muqaalkan muqaalka xiga